Budi, budi, budi. Makale tokukio, el kagaudi. Budi, el kagaudi. Budi, el kagaudi. Budi. Caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland ayaa isu soo baxa ballaaran ee xisbiga kulmiye lagu taageeriyay waxa loo beddelay in la isugu soo baxo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Degmada Axmed Nagax oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay isugu soo baxay kubadhaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, kuwaas oo ku dhawaaqay yeeray ay ku taageerayaan murashaxiinta xisbiga kulmiye. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmadaasi. Beer Axmed Nagaxow, taariikhdiina waa garanaysaan. Maalinta xoreynta ayaa wax taraysa. Ma Muuse iyo waxaa kule nin sagaashankiina iyoaa musabiixi waxaynu dooranaynaa kulmiye xisbiga kulmiye inaga alle. Reer Axmed Nagax waxaan u sheegayaa inay mujaahidka xalka sii oo maanta xisbiga kulmiye yaa laydu weydaarsanin yaa been laydii sheegin xisbiga loo horeeyo muuse biixi ha la soo saaro. Waxaan idiin sheegayaa reer Axmed Nagax, maalintii maxamed xaaji ibraahim cigaal yidhi xasan ciise ha la soo xidho waa ninkii difaacayay muuse biixi cabdi. Dadweynahaas soo baxa reer Axmed Nagax sharaf iyo muuqaalka muujiyey wax ka qaban kara baahineyna oo wadanka inay itiraaf u keeni kara waa muuse biixi cabdi. Inagu Soomaaliland baynu u halgannay, Soomaaliland qofkii doonaya aynu raacsannahay, ma doonayno qof dabadhili faha xamar iyo meel aynaan doonayn ka soo jeeda. Waxaan leenahay xisbiyada kale mucaaradka waxa weeyaan Axmed Nagax hal mar bay kulmiye ka dayday, halkaa marna waa aqsoorde. Inta kale kulmiyaan la dhalanay xisbiyada hanooraado muuse hanooraado kulmiye hanooraado waa afgaantii nabadgelyada simbirta cadi waa afgaantii horumarka waa astaantii isgaarsiinta khayr iyo fahmidaan idiin rajaynaynaa. Maalintii reer Axmed Nagax guulaysanayeen waxay ku guulaysanayaan reer Axmed Nagax iyo gobolka Hawd iyo Soomaalilandba inuu xisbiga kulmiye mar labaad talada qabto ayay ku guulaysanayaan. Waxaan u feenaynaa xisbigan sameeyey waxtar fara badan iyo horumar fara badan. Waxaan u feenaynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi Soomaaha waxaan jecelahay. Cabdikariim Siciid Saalax, Hoo Cable TV, Hargeysa.